dhalinyarada deegaanka la qaaday dareys baa loo soo geliyey igun baa lagu soo celiyey waxay ka dhigan tahay in NGO ay raggan xildhibaanada sheeganaya ku matala halkaa leh garowaan ku matala NGO ay soo qaateen haboon laanta bari oo ka mid ah hablaha reer Soomaaliland oo ugu warbixinaysa telefishinka CBA TV xaaladda amni ee magaalada Buhoodle ayaa dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay inay faragelin ku hayso magaaladaasi waxana ay meesha ka saartay inay saameyn maamul ku leeyihiin halkaasi iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa waxay tiri xaaladda amni ee magaaladu hadda waa degan tahay laakiin muddooyinka u dambeeyey waxaa socday adigu dhaqdhaqaaqyo qoydan iyo wax saasa faragelin maamul goboleedyo kale laakiin hadda waa degan tahay horta wax maamul goboleed Puntland la dhaho oo ka jooga Buhoodle haba yaraatee ma jirto waxaa jiray inay ciidamo keeneen ciidamadaasi iyo raggii wadayba waxay magangeliye ahaan ugu soo galeen xadka Itoobiya wadda iyaga u gaara iyo wadda ay soo maraan iyo talisay Buhoodle ka taliyaan haba yaraatee ma jirto horta wixii magaalada soo galay ciidanka waxa lagaaga dhigayaaba waa dadkii deegaanka dhalinyarada deegaanka la qaaday dareys baa loo soo geliyey igun baa lagu soo celiyey waxay ka dhigan tahay NGO ay raggan xildhibaanada sheeganaya ku matala halkaa leh garowaan ku matala NGO ay soo qaateen waxaa la yidhi been haddaad sheegayso been run weeg baa la sheegaa ciidan hadday keenayaan inay ciidanka soo qurxiyaan bay ahayd waxay wadaan waa la fagel iyaga la isku jabiyaa dhalinyaradii magaalada uun bay isku jabinayaan oo ay dareeska usoo kala xidheen oo ay doonayaan dadka inay ku kala dilaan wax maamul la yidhaahdo iyaga quseeyo oo xaggan joogaana ma jirto ciidanka qaranka jooga qarankii baa ka tirsan oo magaaladii jooga oo barasaabkii baa jooga oo ciidankii oo dhammaystiran baa jooga dee cid ay markii farageliyaan ay maxaa ku dhahdaayay lagu yar degdegaana meeshii ma oolino waxa meesha maraya dadkii deegaanka ahaayeen waa Khadir Qowdhame iyo Cabdirsaaq Cismaan wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV magaalada Hargeysa.